gudiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa daahfuray qorshaha sahayda gargaarka lagu gaarsiinayo deegaanada ay aadka u saameysay abaaraha ku dhuftay dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiiye Maxamed Diiri ayaa sheegtay in duulimaadka ugu horeeyay loo qaaday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana hoggaaminayay wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale wasaaradda ayaa sheegtay in maanta magaalada Xudur ay aaday diyaarad sida sahay gargaar iyadoo maalinta Biritaan uu duulimaadyo kale ku wajahan yahay magaalada Garbahaare. Sahaydii gargaar ee nooga timid istaga Imaaraadka Carabta shalay guddiga qaran oo go'aan ka gaaray in loo qaybiyo meelaha ugu daran ee abaaraha sida Baladweyn, Garbahaare iyo Xudur. Magaalooyinkaas la geynaya inta kale qaybta afraad oo hartayna waxaa loo qaybin doonaa haddii Allaha wada la ogolaado gobolka Banaadir dadka daafihiisa ku barakacay gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka aqaba. Halkan waxaa ku sugan wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad Daahir Shabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ayagaa la wareegaya sidii qaybintii qoondadii dhaqaale ee hore wasiir Cabdimahad uu la wareegay. Maantana waxaan ku faraxsannahay inuu haddana la wareegayo sahaydii gargaar Hirshabelle gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne uu ka dejin doono. Diyaaradda labaadna waxay geyn doontaa magaalada Xudur isla maanta haddii Allaha wada la ogolaado berri subaxii haddii Ilaahay yiraahna diyaaradda saddexaad oo geyn doonta magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo. Halkan sahaydii la dhigay halkan ay noo dhex taallaa garoonka kamaynaan bixin maanta ugu horeysa oo laga soo saaray diyaaradiina waa u taagan yihiin. Diyaaradda labaadna diyaaraddii koowaad waa tan hadda Baladweyne wasiir Cabdimahad berri haddii Allaha wada la ogolaadana xubnaha guddiga oo horkacayo Doctor Gurey ayaa Garbahaare aadi doona Xudurna gelinka dambe oo isla maanta. Saarowdan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.